kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyey. Waa subaxnimo isniin ah, qodobo xasaasi ay noo soo socdo, fadlan nala joog. Xog xasaasi ah ugaaska beesha mareexan ugaaska Farmaajo ayaa afka furtay, isla markaasina waxa uu sheegay Siyaad Barre kadib dowlad dhab ah oo soo martay dalka waa midda Farmaajo. Halkaasi waxa uu ka bixiyey dowladihii soo kala dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif. Si kastaba ha ahaatee, sidoo kale waxa uu yiri xilligii Xasan Sheekh Maxamuud Gabre ayaa dalka u talin jiray, haddana waxa uu yiri qaramada midoobay ninkii ka socday ayaa barqacad la diray. Dowladda Farmaajo waa dowlad awood leh, dhowr meelood ayuu sifo ahaan u soo qaatay. Ugaaska beesha mareexan ugaas Maxamed Wali Sheekh Axmed Nuur ayaa aad u amaanay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, maadaama ugaas uu yahay Farmaajo, isagoo soo bandhigay sifooyin ay leedahay oo dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre kadib dowlad leh aysan Soomaaliya soo marin, sida uu hadalka u dhigay, taas oo beddelkeeda uu ula jeedo dowladihii soo kala dambeeyey Siyaad Barre kadib iyo Farmaajo. Inta u dhexayso waxba kama jiraan ayuu ka wadaa. Waxa uu sheegay in dowladdani oo kale aysan dalka soo marin tii kacaanka Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay kadib, balse uu qirsan yahay inay tabar daran tahay. Ugaas Maxamed Wali waxa uu soo tiriyey lix sifo oo sida uu qabo u gaar ahay dowladdani hogaamiya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, kuwaas oo kale ah: kow, 3 sano iyo 6 bilood ra'iisul wasaare shaqeeya dowladdan ayaa laga arkay, ayuu yiri; 2, ku dhawaad 4 sano dowlad mushaar si toos ah u bixinaysa iyada ayaa laga arkay; 3, Maxamed Siyaad Barre kadib dowlad qableh oo ninkii UN-ka wakiilka uga ahaa Soomaaliya subax ceyrisa iyadaa laga arkay, ayuu yiri; 4, tan iyo burburkii maxaabii Soomaaliyeed oo qaarkood laga sabray xaasaskoodiina la guursaday dowladda waddan kastaahi ka keentay iyadaa laga arkay ama dowladda Farmaajo, ayuu ula jeedaa; 5, 7 sano ee lasoo dhaafay deynta caalamku nagu lahaa dowlad qaar laga cafiyey haddana diyaar loola yahay iyadaa laga arkay, ayuu yiri; 6, ciidanka Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre kadib dowlad nidaam u sameysay oo mushaarka joogto u siinaysa iyadaa laga arkay, ayuu yiri ugaas Maxamed Wili. Dowladda madaxweyne Farmaajo dhibcahaas ayay haysataa, tabarteeda ayaa gaaban faragelinta shisheeyaha, waxaan haynaa, ayuu yiri, sawir Turkiga looga qaaday Gabre iyo Faarax Cabduqaadir oo shirayay, waad aragteen, iyadoo Jabuuti lagu shirayay Gabre oo warqadaha u kala bedelaya wasiirkii arrimaha dibadda dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yiri, taas oo ula jeedo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhex xarafanayay Master Gabre. Ugaas Maxamed Wali oo sii hadlayay ayaa yiri madaxweynaha iyo maamul goboleedyada markii ay shirayaan Gabre inuu dhex fadhiisan jiray waad ogtihiin, ayuu yiri, maantana dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadeena keligood ayaa shiraya, ajaanib uma yimaadaan ama sooma dhexgalaan, ayuu yiri ugaaska. Si kastaba ha ahaatee, hadalkani ayaa si weyn baraha bulshada looga hadalhayaa maadaama uu si weyn u diray dowladihii ka horreeya Farmaajo. Hase ahaatee, ugaaskani ayaa inta badan gambanin, isla markaasina si weyn u taageero siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, Axmed Garaash madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo la kulmay qowskii uu ka baxay marxuum Cali Khaliif Galeer, Allahu naxariiste, kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa ku qaabilay Muqdisho qoyskii Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galeer. Madaxweyne ku-xigeenka Axmed Garaash ayaa qoyskani la wadaagay dhambaal tacsiya, isagoo Ilaahay uga baryay inuu marxuumkani jannadii geeyo, iyagana samarii iimaan Alla ka siiyo. Axmed Cilmi Cismaan Garaash iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dib ugu laabtay Garoway kadib markii ay ka qayb galeen aaskii marxuum Cali Khaliif Galeer oo duraad lagu aasay magaalada Muqdisho. Soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland waxaa ka qayb galay xubno isugu jira labada gole ee dowladda iyo kuwa madaxtooyada Garoway. Dhinaca kale, haweeney lagu dilay magaalada Burca iyo qof loo qabtay gabar lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali Dhaban Looxa ayaa waxaa lagu dilay magaalada Burca ee gobolka Togdheer, waxaana la sheegay in dilkeeda uu ka dambeeyey nin ka mid ahi dadka ku nool magaaladaasi. Meydka gabadhani ayaa waxaa la geeyey isbitaalka magaalada Burca, sida uu xaqiijiyey agaasimaha isbitaalka Dr. Cabdi Suudi, waxaana uu sheegay in falka dilka ahi ee gabadha loo geystay uu ka dhacay magaalada Burca habeen hore. Ciidamada booliiska magaalada Burca ayaa waxa ay dilka kadib sameeyeen howlgallo, iyadoo ugu dambeyntii la sheegay inay gacanta ku dhigeen nin ku eedeysan falka dilkaasi ahi. Ilaa iyo hadda lama oga waxa keenay in ninkani uu dilka u geystay haweeneyda, balse ay ciidamada booliiska baaritaan ku hayaan, waxaana Ugbaad Cali la sheegay inay ahayd hooyo 3 caruur ahay dhashay. Allah u naxariistee, booliiska ayaa iminka la doonayaa in ay soo bandhigaan dambiilahaasi.
xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo walaalkiisa oo lacag badan bixinayo isla markaasina iminka bilaabaya doorashada ololaha doorashada sida uu xildhibaano badan u heli lahaa walaalkiis farmaajo. Wararka doorashada Soomaaliya ayaa ah wax aad loo hadal hayo iyadoo olole ballaaran lagu guda jiro isla markaasina qof walba uu xogsanayo. Sida la ogaaday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dejiyey naqshad uu ku doonayo dib u soo laabashadiisa isla markaasina waxa uu adeegsanayaa walaalkiis. Xasan Cabdulaahi Farmaajo ayaa la dhashay madaxweyne Farmaajo waxaana loo xil saaray shukaaminta xildhibaanada imaan doona isla markaasina iminka ayuu soo bilaabay qof walba oo uu cadcad inuu soo laaban doono ayuu la sii heshiinayaa. Liis ayaa jira oo xildhibaanada imaan doona la rabo in madaxweyne Farmaajo ay cod siiyaan kuwaas oo hadda lala sii heshiinayo isla markaasina qandaraaskooda meel la sii saarayo. Warar ayaa sheegaya in Xasan Cabdulaahi Farmaajo ay lacag badan geeyeen Baydhabo si ololaha halkaasi oo kasoo bilaabo maadaama Baydhabo ay kasoo baxayaan xildhibaanada ugu badan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddii mar reer Baydhabo oo ku guuleysto ama Koonfur Galbeed oo ku guuleysto madaxweyne Farmaajo, inta kalena waa uu helayaa iminka. Xasan Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaasi ka bilaabay ololaha doorashada si uu u najaxo madaxweyne Farmaajo. Xasan Farmaajo ayaa maalmo ka hor gaaray magaalada Baydhabo, caasimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay cadaadis xoog leh iyadoo murashaxiin badan ay raadinayaan iyagu guuleystaan oo ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Sidoo kale Shariif Sheikh Axmed ayaa la rajaynayaa sidoo kalaasi inuu isu soo sharaxo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa walaalkiisa malaayiin iyo malaayiin dollar u dhiibay isla markaasina iminka sii farraqaya si uu xildhibaano daabacsan u helo. Dhinaca kale, maanta ayaa gebi ahaanba wadooyinka magaalada Muqdisho loo xiray ra-iisul wasaare Roble oo kormeeray qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaalada dowladda si uu ugu guurgalo adeegyada caafimaad ee ay u fidiyaan bulshada Soomaaliyeed maadaama xukuumaddiisa ay ahmiyad gaar ahi u leedahay soo celinta adeegyadii caafimaadka dadweynaha. Maamulka isbitaalka Martini Banaadir iyo Yardimeeli ayaa warbixin faahfaahsan ka siiyey ra-iisul wasaaraha adeegyada caafimaadka ee ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo caqabadaha jira ee ay u baahan yihiin in dowladda ay gacan ka siiso. Isbitaalka dowladda ee Martini iyo Banaadir ayay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo gobollada dalka waxa ay ka helaan adeegyo bilaash ahi, wuxuuna xusay ra-iisul wasaare Roble in xukuumaddiisu ay mudnaan gaar ahi siinayso tayeynta adeega caafimaadka ee laga helo xarumaha. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu mahad celiyey maamulka iyo dhaqaatiirta shaqada wanaagsan ee ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed kuna dhiirageliyey in dadaalkooda ay sii xoojiyaan siduu hadalku u dhigay. Dhinaca kale, agaasimaha madaxtooyada Jubbaland oo lagu xanibay maanta garoonka Aadan Cadde Muqdisho. Agaasimaha madaxtooyada Jubbaland Abshir Maxamed ayaa maanta lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli uu ku sii jeeday magaalada Nairobi sida ilo xog ogaal ahi ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Agaasimaha ayaa waxaa saacado badan lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyadoo lagu wargeliyey inay haysato nabad sugid dawolow aan si dhab ahi loo ogeyn sababta rasmiga ahi ee ay u hakisay. Abshir ayaa markii hore rabay inuu Muqdisho uga duulo baasaboorka Soomaaliga ah ee diblomaasiga ahi oo uu ku jiray liiska madow ee xubnaha baasaboorka la hakiyey oo lagu daray xilligii uu jiray khilaafkii dowladda federaalka iyo Jubbaland. Hase yeeshee, wuxuu markii dambe la soo baxay baasaboor kale oo ajaanib ahi oo sitay. Hakinta lagu sameeyey Abshir ayaa waxaa ka dhashay buuq iyo ismariwaa xooggan kaasi oo ugu dambeyntii keentay inay goobta yimaadaan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka dowlista Soomaaliya oo garoonka ku sugnaa xilligaasi. Cawad iyo Oomar ayaa murankaasi meesha ka saaray kadib markii ay la xiriireen mas-uuliyiinta hay-adaha la sheegay inuu u xayiran yahay agaasimuhu sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaarka. Agaasimaha ayaa ugu dambeyntii loo ogolaaday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Muqdisho xilli ay ka tagtay diyaaraddii uu raaci lahaa. Si dhab ahi uma cadda arrinta ay nabadsugidda ay ku haysato Abshir iyo nooca ay ahayd waanwaanta ka dambeysay in dib loogu fasaxo inuu ka duulo garoonka magaalada Muqdisho. Mana jiro wax war ahi oo ka soo baxay maamulka Jubbaland iyo wasaaradda duulista oo ku aadan hakinta lagu sameeyey agaasimaha.